kusoo dhawaada warka duurnimo calansida media. Fadlan haddii aanagu cusubta subscribe sharku bayl ka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah qodobo xasaasi ayna soo socdo. Fadlan ala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayr haddii aan nidaamka doorashada lagu heshiin in laguma heshiin doono dowladnimada ayuu yiri hanjabaad culus ayuu u diray fila Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayr haddana ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay shalay kadib muddo ololihiisa doorashada ka waday dalka dibaddiisa. Khayr wuxuu la soo laabtay saameyn la wada dareemayo dhanka soo dhaweynta wuxuuna jeediyey khudbaddiisii ku aadaneed walaaca uu ka qabo arrimaha doorashooyinka ee aan weli lagu wada qancin. Xasan Cali Khayr wuxuu khudbaddiisa ku sheegay in wakhtiga uu xilka hayay uu si cad u soo bandhigay fikirkiisa ku aadan qaabka ay tahay in doorashada loo qabto, isagoo aaminsan in haddii lagu heshiin waayo nidaamka doorashooyinka aan lagu heshiinaynin ayuuri dowladnimada ka dhalata. Wuxuu tusaale u soo qaatay qalalaasaha ay wajahayso dowladda Itoobiya oo xaalad dagaal dhexda kaga jirta, wuxuuna tusaale u soo qaatay in dhibaatooyinkaasi dalka dariska ah ka jira ay ka bilaabatay arrimo doorasho oo lagu heshiin waayey. Haddii aan lagu heshiinin nidaamka doorashada oo aan lagu wada qanacsanayn lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata, ayuu yiri Xasan Cali Khayr, taas oo fariintaasi dhegta ugu shubay fila Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri, sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay inaan wax ka barano taariikhda lasoo dhaafay iyo tan maanta taagan dunida meelo badan oo ka mid ahi oo ay ugu horreeyaan dowladaha dariska ahi gaar ahaan Itoobiya oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayey. Doorasho oo aan lagu heshiin ama doorasho la'aanina waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay si aan uga fogaano qalalaasa dalkeena ka dhaco si dowladnimada aysan gadaal ugu dhicin. Si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jabin, waxaa muhiim ahay inay dalkaani ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma ahan waxaan hadda sheegayo ee waa waxaan sheegay markii xukuumadda ku jiray, waxaana ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi, waxaana kaloo ka digay in haddii aan dalka doorasho laga hirgelin loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan dalka dib ugu soo laabtay inuu jiro walaacaasi iyo walwalkaas, ayuu yiri. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in musharaxiinta mucaaradka ay ku shiraan magaalada Muqdisho iyagoo laga yaabo inay bayaan wadajireed ka soo saaraan guddiyada ay saluugsan yihiin oo ay dowladda u diyaarisay inay qabtaan doorashooyinka dalka iyo xaaladda uu waddanka ku sugan yahay. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta intooda badan ayaa iminka Muqdisho ku sugan, isla markaasina go'aanka ay soo saaraan ayaa la arki doonaa. Xog xasaasi ah xildhibaan oday waa maanta Farmaajo iyo Fahad waa jilceen, waa inaan iska qabannaa oo la dagaalannaa, ayuu yiri xildhibaan Cabdiraxmaan oday oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Ayaa sheegay in Farmaajo si weyn u jilcay loona baahan yahay in la dhammaystiro, isla markaasna hore loo tuuro. Odawaa oo ka hadlaya munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Galmudug haddana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, odawaa oo ku hadlay lahjad aad u adag ayaa farin culus u diray madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in shacabka sida gaarka ahi u degan Muqdisho aan xoog wax loogu qaadi karin, isla markaasina isku duuban yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hanjabaadida aan kala joogsiga lahayn oo loo jeedinayo fila Soomaaliya ayaa iminka waxay ku abuurtay walwal iyo qalqal, isla markaasina heer waxa ay ku dhowdahay in doorashada guddiga loo magacaabay ee gebi ahaanba joojiso. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi oo ka hor yimid qoorqoor kuna biiray guddiga ay diyaarinayaan mucaaradka, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa ku biiray mucaaradka uu markii hore ka tirsanaa balse ka haray markii loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Macalin Faqi isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa guddida doorashada Galmudug ee heer federaal. Wasiir Faqi ayaa u sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu ku biiray dagaalka siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaradka, isla markaasina uusan wax ku darsan karin Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu bedelo guddida doorashada. Wararkan helayno ayaa sidoo kale sheegaya Axmed Macalin Faqi oo qayb ka yahay guddiga maalmaha soo socda tegi doono dhuusamareeb, kuwaasi oo ka socda madasha xisbiyada qaran. Lama oga sida uu ka yeeli doono madaxweyne Qoorqoor go'aanka uu qaatay wasiirka amniga, waxaase la sheegayaa in saraakiil ka tirsan fila Soomaaliya kula taliyeen inuu xilka ka qaado go'aankaas oo uusan weli qaadan madaxweyne Qoorqoor. xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo xalay raaligelin buuxda siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame weerarka lagu qaaday gurigiisa isla markaasina u hoyday. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda siiyey
سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ويركي أي عيد مذا كتير سن دولة دكو قادين قريقي سن انتي او خير مذا حكا اها حكومة دي اسيغا حلك اللوغة قادي ويرر كان او طمان يتضوا دي ديسمبر لابوكم طمان يتضوا دي اي فوليين عيد مذا كتير سن نبات سوغيد دا ايا وحا لغو ديلي ليح كميد هاي عيد مذا الالا دا او اها عبد الرحمن عبد الشكور ورسم ايا دا او سيدو كالانا اساغا لغو حيري غير ايا وحا وهلي شريف حسن شيق اذن ايا سنتر داك دير قرال او صور ديگا برتيس فيسبوك ايو خير كوي waxaan caawo hoygiisa ku soo booqday hoggaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaas oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay waxa uu intaas ku daray waxaan ka raali geliyay dibkii 17 December 2017 isaga iyo ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa xugay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in madaxda madasha ay diideen in musharax qeyre uu ka soo qayb galo shirka furmaya maanta midowga musharaxiinta uga furmaya magaalada Muqdisho asa ahaatay markii dambe loo ogolaaday madaxda madasha ayaa la sheegay in ay qeyre ku cadaadiyeen in uu marka hore cudurdaar ka bixiyo wixii dhacay 3 sano ee la soo dhaafay intii uu ka mid ka ahaa nidaamka madaxweyne furmaajo wuxuuna ka bilaabay inuu raali geliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maadaama ay ahayd dhacdadii ugu weyneed iyo tan kaliya ee dadka ay ku dhinteen dhinaca kale waxa asna u soo jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yiri waxa caawa xarunta xisbiga wadajir noogu soo booqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne mudane Xasan Cali Qeyre Qeyre wuxuu cudurdaar iyo raali gelin ka bixiyay weerarkii 17 December 2017 ka dhacay gurigeyga waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarka ku lug lahaa in ay fursadaan oo kale wali u furan tahay taasoo ula jeedo dadkii weerarkii ka dambeeyay ee la qaatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in ay iminka u soo hoydaan qalbi furanaha musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo weerar culus ku qaaday farmaajo Fahd Yaasin Dhuxulow ina adeer la ah Qeyre xildhibaan Mustafa Sheikh Cali Dhuxulow oo ah musharax xilka madaxweyne u taagan oo ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay inay maamul goboleedyada qaar ku qasabtay inay guddiyada doorashada u soo magacaabaan xubno ka tirsan NISA runtii dalku heerka uu maraayo walaac badan ayaan ka qabnaa muddo dheer ayaan ka soo shaqeynay dalkaani wuxuuna hadda marayaa markii ugu adkayd abid waxaana jira qeyrul mas'uulnimo weyn oo ay sameeyeen madaxweynaha iyo taliyaha NISA oo aan ka fikirayn duruufihii adkaa ee dalku uu soo maray ayuu yiri xildhibaan Mustafa Dhuxulow ahna musharax xilka u taaga madaxtinimada Dhuxulow oo wareysi siiyay v o e da ayaa sheegay in fikirka farmaajiye Fahd Yaasin ee ah maanta xubnaha la yaqaano oo ka tirsan NISA ay u qortaan guddiyada doorashooyinka iskuna dayaan inay u soo booban doorashada uu keeni karo xaalado adag iyo siyaasad dalka oo cakiran madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayuu Mustafa Dhuxulow ku taageeray go'aanka ay ku diideen inay soo magacaabaan xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka isagoo maamulada kale ee gobollada Banaadir ku dhaleeceeyay rabitaankooda ah inay xukunka ku soo laabtaan Fahd iyo Farmaajo mar wax laga weydiiyo sababta uu uga soo horjeestay dowladda madaxweyne Farmaajo oo 3 sano iyo bar uu soo taageerayay ayuu sheegay in Farmaajo uusan ula dhaqmin sidii ay ka mudnaayeen dadkii ku soo dhaweeyay xukunka dalka hadalkii maalin hore ee ra'iisul wasaare ku xigeenka uu ku macneeyay mid baqdin ay ka keentay isla markaasina uu mahadi ku qasbanaaday inuu daacad u noqdo xukunka madaxweyne Farmaajo mar haddii aan qaar ka mid ahay dowlad goboleedyadii lagu qasbaayo inay xubno la wato guddiyada u magacaabaan waa dareemi kartaa mahdi guuleed waxa meesha yaalla in aysan jirin marka haddiiba dowlad goboleedyadii isdhiibeen isaguna inuu isdhiibo waa ku qasbanaa ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaan Mustafa Sheikh Cali Dhuxulow inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa u arkaya hannaanka ay dowladda dhexe u maamulayso doorashooyinka soo socda iyo guud ahaan siyaasadda xilligan inay tahay mid caqabad ku keeni karta hannaanka doorashada iyo amniga qaranka